waa mid aan suurtagal ahayn in dalkani uu waajaho marar fara badan ismariwaah siyaasadeed oo aan odhan karo maa anzala allahu biha min suldaan, taas oo ku keenaysa qof kasta oo muwaadin ah meel uu joogaba warwar iyo walbahaar gudo iyo dabadba. Yaanay noqonin ana ximaar, ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alximaar baak ma aha meel dadka lagu cuno, ma aha meel dadka lagu dhibo, ma aha meel dabagasha ceebta ama maxaan ku leeyahay taqsiiraadka ku yimaada hay-adaha dowladda. Baak waxa weeyaan waa meel su'aalo sharci ah oo wadani ah oo wajihi a weydiisa mas-uuliyiinta u timaada. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida baanka iyo guddoomiyahoodu hoggaaminayay isaaka halka noogu yimi oo si professional ah oo aad iyo aad u heer sarraysa aanu muddo 2 saacadood ah wada doodaynay. Doodayadiina ay aad iyo aad meesha uga saartay wixii naga madoobaa oo ay noo iftiimiyeen iyo wixii ay naga haysteen oo ay maxaan ku dhahday aanu ka masaxnay, oo aad moodda iminka in aanu ku kala tagnay, in wakhti kasta oo aanu isu baahannaba si fudud oo niyadsamiya inaanu ugu tegi karno nooguna iman karaan. Hay-adaha kale ee dowladda ah waxa aanu ku boorinaynaa in aanay naga dareemin haba yaraatee la kulanka ay nala kulmayaan wax culays ah. Waxaanan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo wixii saxa waxa aanu leenahay sax baa tihiin, wixii qaladana waanu la saxaynaa qaladkooda. Sidaa la ajligeed waxa aanu iminka noo diyaar ah guddi kale oo wakhtigeeda ogaan doontaan waxa aanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee aanu u yeedhno in ay noo yimaadaan oo ay dastuurka ilaaliyaan oo ay shuruucda ilaaliyaan oo ay noqdaan qaar annaga oo xeer dejintii ah iyo iyaga oo fulintii ah wada shaqayn fiican yeelata. Halka waxaan hambalyo uga dirayaa guddida baanka uu hoggaaminayay maxaan ku dhahdayin guddoomiye Cali, waxaana rajaynayaa in ay noqdaan ku dayasho wanaagsan insha allah biidni illahi alkariim. Waxa aan doonayaa halkan inaan inoo mariyo hawada dhalinyaro. Xaaladda dalku waa adag tahay, waxaanaynu u baahannahay in xaaladaha adag marka ay seen oo kale u jiraan in aynu kaashanno awalan wa qabla kulli shay ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay aynu tala saaranno. Waxaanan doonayaa qof kasta oo hadalkaygaasi uu gaadho oo muslim ah oo dalkan ka mas-uul ah inuu ilaahay tala saarto oo aynu ogsoonaano inuu ilaahay wa man yatawakkal cala allaahi fa huwa xasbu, ninka ilaahay tala saartaa ilaahay ba ku filan. Dhammaan mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato, wanaagga dalkani haddii uu xumaado iyo haddii uu wanaagsanaado jiritaanka dalkani, cid kasta oo ka qayb qaadata wanaaggiisa waxa hubaal ah in ay if iyo aakhiraba mahadinayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadata xumaantiisana waxa hubaal ah in ay if iyo aakhiraba aanay mahadinayn. Waa mid aan suurtagal ahayn in dalkani uu waajaho marar fara badan ismariwaah siyaasadeed oo aan odhan karo maa anzala allahu biha min suldaan, taas oo ku keenaysa qof kasta oo muwaadin ah meel uu joogaba warwar iyo walbahaar gudo iyo dabadba. Ilaahay nagaga yaaba mas-uuliyiinta awoodda u leh ee ilaahay u siiyey ee xeerku u siiyey in ay dalkan ku hagaan oo ay ku hoggaamiyaan wax kasta oo muwaadin kasta oo waddanka jooga
iyo mid ka fogba ka farxiya oo habeenkii ku seexdaan indhahooda oo raaxo leh oo ay ku soo toosaan indhahooda oo raaxo leh oo dileemaha maanta aynu ku jirro si yaroo fudud oo wanaagsan ayuu u xalilmayaay yaanay noqonin ana ximaar ana amiir وأنت أمير ومن يسوق الحمار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سكي وحكمت حلبة. وحصوبة حي ورش هي مسؤولين بدن وعضو يعدين إن أيدين وعيين مسؤولين تيار كم سكتا وبهدي شيء. أريد أو إلى علينا يا كونفدرشنال تيجا أما سيرتا أما وناجا. محاكم هذا أي شغلة أنا نقول أنه هاي نون دي مسؤول حلبة أنا هاي وأنا تعلين هبل. inaan ku yuubo hadalka laakiin dee idinka qoladiina miidiyadu waa ogtihiin oo war la qabaa xisamale laakiin qoladii noo iman weyday war waxaan leenahay gurigu waa gurigiinniye minanku waa minankiinniye soo dhowaada oo noo kaalaya awada shaqaynaya